كلن كانوا أي كسر قيب جلين مسؤولين كسرعتي معمول كقبل كبنادر جناعسته يورد بلشاد رئيت كي كده سن مجلة المقدشون أي واحد لوجه اللي يسيد الله هربين كرا نقالها مجلة المقدشون إيه نسيد حرن كشقة ساكوب أنت نقالها عاصمة دا إسلامر كان يكون مدينين جناعسته معمول كقبل كبنادر وحنا كلن كاس لجو قبتي مانته مجلة المقدشون وكيل كمامول كقبل كبنادر ee horumarinta dhinaca dhaqaalaha deegaanka xamar abduqadir muhiddin ahmed dalha oo gooreen kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedooyinka laga leeyahay dhisidda madashaasi ee madashan waxa ay ka kooban tahay saddex qaybo marka laga hadlayo madashan iyay mideysa madashan waxa ay mideysa dawladda hoose muqdisho ee madashi oo ah marka geed fadhi u ah waxa soo labeeyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ee waxa saddexeeya ganacsiga gaarka loo leeyahay haday aan lahayn bangiyada haday aan lahayn xawaaladaha iyo kuwa kaleba marka madashan saddexdaas oo midoobay ayaa waxay tahay ujeedkooduna inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha maxalliga marka dhaqaalaha maxalliga la yiraahdo waxyaabo badan aan soo hoos galo ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha wadankan in maaragtay dib loo soo celiyo haday aan lahayn wadooyinkii iyo bangiyadii waxaad ogtihiin sanadkan waxa wadanka dib uga bilaawday mashruuc leedo dalkaaga dhiso madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya eelaamiyay hormuudna ay u noqotay bilaawgeedii dowladda hoose ee muqdisho si marka bulshadana uu gaaro fariintaas u gaarto qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay kulankaasi oo iskugu jiray ganacsato iyo ururada bulshada rayidka ee ka dhisan magaalada muqdisho ayaa si aada u soo dhaweeyay dhisidda madasha kobcinta dhaqaalaha magaalada muqdisho dabcan ani waxay la tahay maalin qiimo badan ay tahay in intana loo yeero la yiraahdo madal u noqon doonto insha allah gogol aragti bixinta kobcinta dhaqaalaha magaalada muqdisho ina lagu yeero waxay la tahay wax wanaagsan waaye waxbaan samaynaynaa kaala nala yeesha waa wax weyn labada kelimo meesha ku qoran oo ah madal iyo dhaqaale iyo local ama wax dhaqaalaha maxalliga ah waa dhowr shay oo hadday israacaan dalku aan isleh horumar u gaari karaa runtii madashaan aad aan ugu faraxsannahay waana soo dhaweynaynaa waxyaabaha bangiga ahdaaftiisana ka mid tahay bangiga naftarkiisa waxa u shaqaynayaa waxay tahay in uu horumariyo dhaqaalaha waddanka uu qayb ka noqdo shaqooyinna uu abuuro maalgelinna uu abuuro islamarkaasna soomaaliya uu u furo caalamka intiisa kale kusimaha gudoomiyaha gobolka banaadir ahna gudoomi ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane ismaaciil macalin cabdi guure oo furay kulankaasi ayaa ugu horeyn hay-adda ILO ugu mahad celiyey siday ugu taageereen maamulka gobolka banaadir soo qabanqaaminta kulankaasi isagoon xusay in madasha ay u furan tahay dhammaan ganacsatada soomaaliyeed hadafka ujeedada iyo loo sameeyey madashan waxaa soo waday barnaamijka nagala shaqeynaysa hay-adda ILO way mahadsan tahay waqti dheerna way soo qaadatay sanadka bilowgiisana waan jeclan inuu bilaabo laakiin hakadka bishaanuna soo gaarsiiyey waxaan rajaynaynaa dowladda hoose waa maamul dhisan wuxuu qaadaa canshuur wuxuu qabtaa adeeg bulshada u qabtaa canshuurta dadka laga qaado waa dadka ku nool magaalada muqdisho ganacsatadiisa iyo dadka dhan waxaan rabnaa waxa laga qaadayo dadka iyaga lagu celiyaayo dadka laga qaadayo inay iyagu fikirka wax ku yeeshaan iyo talooyin wax ku yeeshaan waxa la qabanayana inay iyagu talooyinka wax ku yeeshaan sidoo kale inay kaga qayb qaataan dhaqaalaha magaalada in la kobciyo oy dadku wax yar ka haystaan sidii loo kobci lahaay dhaqaalaha loo kobciyo waxay keenaysaa dib magaalada dhismaheedii iyo nolosheedii inay kor u kacdo waa markii ugu horeysay ee magaalada muqdisho ka furmo kulan looga arrisanayo dhisinta madasha kobcinta dhaqaalaha caasimadda islamarkaana ay ku mideysan yihiin ganacsato ururada bulshada rayidka iyo maamulka gobolka banaadir maxamed xasan cali idaacadda iyo telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho